السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي هبون أخياري ميلك سواء جوكتان ونقا داوانيسان وحكوسو دواتان برامجكي عيارها هي حيسها لها عادكي سيكو باد سنة عياريت كالبادة كون إيو ساقالية طبان كالبادة كون إيو لباتنكا هدبا برامج كان وحا ايغو اد كلا سوتان شينكا لباد اي تلفزيون كا قرن جيبوتي هدبا قودوبدا برامج كا عا وان كو سو قادن دونو وحا كميدا خولكا قرن جيبوتي او اسغو توبر او جوغا دلكاسي قدر كوخدا اسات تيليكوم ايا غولو هورله كا سو هيساي عياري عربتا اي كا قيب غلين خليلكا كوبدا عقتي جيبوتي ايا سو غبا غبيي اقون قررسي لوغو تلا غلاي غرسورياشا كوبدا عقتا فيفا او بخيساي عيارتوي غوغو وناغسنا اي caalamka sanad ciyaareedkan soo dhaafnay qodobadaas iyo qodob kale ayaa barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan hadaba caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah Cusmaan Waais Rayaale oo ku magac dheer bare oo ah gudoomiyaha kooxda kubada cagta ee Asas Telecom sidoo kale barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Ilyaas Saciis Waais oo ah tababaraha kooxda kubada cagta ee Asas Telecom hadaba qodobka u horeeya ayaan soo qaban doonaa ee barnaamijka ciyaaraha waxaan ku furi doonaa xulka qaran ee Djibouti ee kubada cagta ayaa isagu ku jooga toobar ee caasimada dalkaasi Qatar ee Doha xulka qaran ee Djibouti ee kubada cagta ayaa ku jooga caasimada dalkaasi Qatar ee Doha ee toobar iyagu halkaas isku diyaarinaya ciyaaraha isreebka koobaad ee koobka qaramada Afrika 2020ka oo ay la kulmi doonaan bisha 9keega xulka qaran ee dalkaasi Gambia hadaba xulka qaran ayaa muddo 10 cisha halkaas si joogi doona iyagoo halkaas toobar ay ku qaadan doonaan waxaana qayb ay ka tahay xiriirka kubada cagta Djibouti dadaalka ugu jiro sidii kooxda kubada cagta ay ciyaar qurux badan ay ku soo bandhigi lahaayeen ciyaarta ay la ciyaari doonaan kulanka Gambia ee ku beegan 9ka bishan aanu ku jirno iyadoo ay kula kulmi doonaan caasimada Djibouti gaar ahaan garoonka Guled hadaba xulka qaran ayaa iyagu u soo baxay wareegyada wareega grupyada ee koobka caalamka kadib markii ay dalkaasi Estoni ay barbardhacay la keenay sidaasna ugu soo gudbeen wareega xiga ee grupyada iyagu ay isugu doonaan in qorituur loo sameeyo hadaba xulka qaran ee Djibouti ayaa ka kooban ilaa iyo 18 ciyaartoy oo iyagu isku diyaarinaya kulanka maalinta 9ka bishan aanu ku jirno ay la yeelin doona xulka qaran ee Gambia oo iyaguna kamid ah isreebka koobaad ee koobka qaramada Afrika ee 2020ka Julian Meite tababaraha xulka qaran ee cusub ee Djibouti u diyaarin lahayn ciyaarta ku aada ku soo nagu soo socota bisha soo socota 9keega haddii aan la yiraahdo isreebkii koobka Afrika 2020ka marka waxay garteen federaasiyonku inay la saxiixdaan federaasiyon qatariyaga kontraay la saxiixdaan inaad ay jweerada halkan yimaadiin tiina way dhacday presidentku wuxuu ku talagalsanaa inay ka soo yar dheeraadaan wadankii oo preparationku si fiican ugu dhaco alxamdulillaah maanta si fiican baa u dhacday si fiican baan u imanay maanta waa maalintii ugu horeysay tababarka ay bilaabeen waa adigana arkayaa si fiican bay caawa u socotaa weli ma dhammaan weli innamadii aan sugaynay dibadda ka imanayna way yimaadeen laba noo imatay kii saddexaad baan sugaynaa haddoo aan la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inuu toddobaadka sejuurkaygu si fiican nagu dhaco hadaba xulka qaran ee Djibouti kadib markii ay u soo baxeen wareegga grupyada ee koobka caalamka 2022 ka qabsoomi doona dalka si Qatar ayaa iyagu kor u qaad soo sameeyay dhinaca qiimeynta FIFA ay bishan ay soo saartay waxay ku jireen baahid 1079aad kaalinta 1079aad ayay ku jireen laakiin hadda waxay soo galeen kaalinta 1068aad oo 9 bundi ayay kor u soo kacay taasna waxay ku tusaysaa inay kubada cagta Djibouti ay kor u soo kacday xulka qaran ee Djiboutina oo wali kor u soo kacayo waxaan sugi doonaa ciyaarta ay la ciyaari doonaan 9ka bishan October ay la ciyaari doonaan xulka qaran ee dalkaasi Gambia hadii halkaan uu uga imanno xulka qaran ee Djibouti ayaa kooxda kubada cagta ee Asas Telecom ayaa guulo horle ka soo hoysay ciyaarihii carabta ay ka qayb galeen ka qabsomay dalkaasi Morocco warbixinta soo socota ayaa la socon doontaan kubada cagta Asas Telecom ayaa kamid ah kooxaha ciyaaraha horyaalka qaran ee kubada cagta ee heerka koobaad ee loo yaqaan Premier Divisionka waxayna ku guuleysteen horyaalka qaran ee kubada cagta ee heerka koobaad 6 sanadood oo ugu dambeeyay waxayna kooxdani qayb weyn ay ka qaadataa horumarka
iyo kor u qaadida kubada cagta Djibouti oo marar badan ka soo qayb gashay tartanno heer degmo ah sida tartanka CECAFA ee dhinaca kooxaha ay qabtaan wadamada ku boobay bariga iyo bartamaha Afrika oo guuro hor leh ay ka soo hooyeen kooxda kubada cagta aasaas waxay ka qayb gashay sanadkii labaad oo xidid ah isreebki ugu horeeyay lagu biiraayo grupyada koobka carabta oo sanadkan lagu qabtay dalkaasi Maroko oo loogu magacdaray koobka kooxaha horyaalada carabta 2019 boqor maxamed kalixaad ee dalkaasi Maroko ciyaarahan ayaa waxay socdeen intii u dhaxaysay 18 ilaa 25 bishii uud aanu soo dhaafnay waxaana ciyaarahaasi ay ka dhacayeen magaaladaasi Casablanca ee dalkaasi Maroko haddaba tartankan waxaa ka qayb galay 8 kooxood oo kala ah kooxda Itixaadi Tanja oo ka soo jeeda dalkaasi Maroko, Shabiba Tisawar oo ka soo jeeda dalkaasi Algeria, Arifaa oo ka soo jeeda dalkaasi Bahrain, Azawra oo ka soo jeeda dalkaasi Ciraaq, Horseed oo ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya, Benzerti oo ka soo jeeda dalkaasi Tunisia, Fomboni oo ka soo jeeda dalkaasi Komor iyo ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Djibouti Telecom oo iyadu ka soo jeeda dalkeena waxdan asaas ayay waxay gruubka koobad ay ku wada jireen kooxaha Shabiba Tisawar ee ka dhisan dalkaasi Algeria iyo kooxda kubada cagta Benzart ee ka soo jeeda dalkaasi Tunisia iyo ugu dambeyn kooxda Fomboni oo iyadu laga leeyahay dalkaasi Komor haddaba kooxda asaas ayaa markii ugu horeysay soo gaadhay inay hantido kaalinta saddexaad ee gruubka kadib markii ay guul hor leh ay ka gaadhay kooxda Fomboni ee ka socota dalkaasi Komor 3-2. Haddaba kooxdani waa kooxdii ugu horeysay dalkeena ka qayb gashay ciyaarahaasi oo soo gaadhay kaalinta saddexaad kooxdan waxay maalgelin buuxda ay ka heshaa shirkadda isgaarsiinta Djibouti Telecom waxayna ka mid tahay kooxaha ugu da'da weyn kooxaha ciyaaraha horyaalka qaran ee kubadda cagta ee heerka koobaad sidoo kale waxay taageero buuxda ay ka heshaa bulshada ka soo jeeda gobolkaasi Casajoog haddii ay noqoto wasiiro iyo xildhibaano iyo ugu dambeyn dhalinta ka soo jeeda gobolkaasi sidoo kale waxay taageero badan ay ku leedahay dalka gudihiisa iyo dibadiisa todoba ka mid ah ciyaartooyada kooxdaasi waxay ku jiraan xulka qaran ee Djibouti ee kubadda cagta uu ka mid yahay Wacaj Daa'uud oo kabtanka xulka qaran ah ahna isla kabtanka kooxdaasi waxayna soo saartay kooxdani ciyaartooyaal badan oo caan ka ah dalkeena iyagoo kuwaasi ay ka soo ciyaareen horyaalka qaran ee kubadda cagta muddo ka badan 12 sanadood oo qaarkood hadda ay yihiin tababarayaal tababareen ku-xigeen iyo weliba howlwadeenayaal kooxaha ugu waaweyn dalkeena iyo ugu dambeyn barayaal jaamacadda ka dhiga waxayna kooxdan ay ku tallaabsatay sidii ay ula jaanqaadi lahayd kooxaha ka jira degmada aan ku noolnahay iyadoo soo gadatay ciyaartooyaal ajnabi ah sababtuna ay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kor u qaadida tayada kubadda cagta Djibouti waxaana xusid mudan in kooxdan ay ka dhex muuqto kooxaha kale ee dalka ka jira haddaba markii aan soo daawanay warbixintaasi ku saabsan kooxda Asaas Telecom waxaan u iman doonaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Asaas Telecom Cusmaan Wacays Rayaale oo ku magac dheer Barre Barre ku soo dhawow barnaamijka bal waxaan nooga warantaa guud ahaan bal kooxda bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed horta aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noogu soo marti qaaday barnaamijka ciyaaraha oo ah barnaamijkii ugu horeeyay sanadkan cusub ee 2019-2020 aniga usoo laamaya su-aasheedi weydiisay waxa weeyeen kooxdan iyo asaas horta waxay tahay waa koox weyn oo ka mid ah laweyne kooxaha ugu da'da weyn ee ka jira dalkeena ciyaartana premier divisionga kooxdani waxa weeyaan waa koox ka soo jeeda gobolka Cali Sabiix ayna sponsoriseyso shirkadda weyn ee Djibouti Telecom oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayno kooxdani waxa ay tahay waxa weeyaan koox ku soo guuleysatay dhowrkii sano ee ugu dambeysay horyaalka kubadda cagta ee ka dhaca dalkeena kana qayb gashay oo dalkeena u matalaysay kooxdii u batalaysay dalkeena ciyaaraha carabta sanadadii dambe kooxdayadu waxa weeyaan waa kooxdaasi waxaanan insha allah haduu alla idhaahdo aan rajaynaynaa in sanadana haduu alla idhaahdo aan guulo horle aan kasoo hoyno shampiyoonaaga nagu soo socda amase maaragta ciyaaraha soo socda ee sanadkan cusubha bal aan u yimaado ilyas tababaraha ilyas ciyaarihii carabta waa ka qayb gasheen balse baa isku diyaariseen bay ahayd ciyaarahaasi oo iyagu guul horle ay kasoo hoyseen الرحيم ومحسن تاي صاحب هراب ورتا عياره عربت عنكو ملح ونكسي هنا هيدا لكن سي دق دق ايا محي هيدا نقص وشيغي وايو محي هيدا وقت يقوغا ما انقرنين لكن وانا عياري نقرنين جوار هيدا نبار واحد نقام مقنعين دي بدا
او جوهرادي ترونجي ديبيد نكا مقلايين بعدنا ما هي هادن اكيب ناسيونال كي كوجيرين انت كلاتنا ولا شقين النهد كلكاس قولاد ديبيد نغي دوكتنا وان حريرني وحن كو حريرني ما هي انترنت كان كو حريرني شقيان كو دنيناي شقا اون جيري جيرني شقا دي قبنين كلكي نانو شيغاي ما هي هادن وقتي لا قبنيي ما هي هادن لبخاينه وحان هيسناي دور 18 عشو يعني هيسناي دور 18 عشو وجردان اسكو يارناي ما هي هادن كو ايكيب ناسيونال كانو يارناي كو ايترونجي انا بيشي با لو دراي و نو يمادين دور 18 عشو اون ترمو سمينا اون ترمو وحان سمينا انتونسا او ما هي هادن سي امرجنسي انا سميناي كولكاس انا ودو سارينا دينا ما هي هاد مونتالكا waayo maxay ahayd waqti badan ma haysan waxa la ciyaarinay turmoogu shomanaag iyo jibtimaheen waxa uu turmo international waana garanayna maxay ahayd in ekibka sanadkii hore ee halka ay maxay ahayd in ay soo gaareen dib waxay kala kulmeen anaka oo ku rajay qabna dhibaatooyinka sanadkii hore ekibka soo gaarin inay soo gaarin oo maxay ahayd wajiga cusub aan ula tagno qolkaas travay mental kibana wado sarnay maxay ahayd shaqadii jowrada dhexdood ayaan is aaminaad aan ka dhalinay aan ka dhax abuurnay kolkaas maxay ahayd in president ee ekibka iyo maxay ahayd in committee-giisuna aad bay noola shaqeeyeen oo iyakuna had iyo jeer wana la joogeen annaga saas ku duuban ayaan maxay ahayd in wadanka ka baxnay oo Casablanca ku tagnay hadaba waan ku soo laami doonaa bal horta waxaad igu laabantaa bal farqi sanadkii hore ka qayb gashay sanadkan waa sanadkii labaad buu ahaa farqi maxaad ka faa'iideysatay maxaa niga soo biiraysay ay joogeen waxay la ciyaareen saddex ekiib waxay la ciyaareen ekiib Maroc ah oo fatha rabat la yiraahdo ekiib maxay ahayd Alexandria maxay ahayd Masar iyo ekiib Kuwait ayay la ciyaareen qolka ekiibkii Kuwait waxay kaga badiyeen shan gaabir ekiibkii Masar waxay kaga badiyeen maxay ahayd inta sideed gaabir ekiibkii kala tahay maxay ahayd ina Marokaanka 7 gaabir bay kaga badiyeen anagu waxaan ku rajaynayeen wajiga bedel ayaan ku rajaynayeen halkaas diyaar galowguna saab u ahaa halkii aan Casablanca tagnay ekiibkii hore la ciyaarayna waxay ina ekiib ina Tunisiaya oo la yiraahdo maxay ahayd Benzerti la yiraahdo kalebkaasi oo kaleb taariikh weyn ku leh maxay ahayd wadanka Tunisia waa ekiibkii u horeeyay ee koob afrikaan u qaaday wadanka Tunisia baheen Esperance iyo kaleb afrikaan ka horeeyeen qolka ekiib taariikh loo ahaa qolkaas annagu waan diyaarinay inkastoo maxay ahayd ekiibka waxba aan ka garanayn internetkan ka barbarnay maxay ahayd sida uu ciyaaraan laakiin ekiib jiil ahayn internetku jiil buu ahaa on trainer kuni daadeeda abaayo marka aan Tunisia aan joog jiray iyo isna iskoolka halka ka dhigan jirnay waqti qulaatan waan wada qaadanay diploma qolkaasi la ekip fiican ba haysteen de maalaam aan garanayn wayna la gaareen saddex ibir bin kaga biliyeen maashkii labaad waxaan la ciyaarinay ekipka Shabeet Saawr baan la ciyaarinay oo ekip weyn oo iyakuna Algeria ka socda jowr weyn baa u ciyaara waan daawanay maashkii in horey ciyaareen baan daawanay kolkaas waan analiseynay ciyaalka jowrada waan tusnay buun furkoga buun fiibka waan tusnay anakuna wixii aan ku fiicnayn waan tusnay wixii aan ku xumeynna waan tusnay kolkaas maashka sidee baan u diyaarinay ekiibka waan ciyaarnay in aad baan u ciyaarnay occasionna waan helnay waan khasaarinay laakiin malaysia waxay naga badiyeen saacadii markay daqiiqadii u dambeeyay 3:90 kolkay socoto erreur gardenga uu sameeyay ayay ka profiteen experience kaniga ka badiyeen maashkii saddexaadna waxaan la ciyaarnay waa kleebka u weyn Comor ayaan la ciyaarnay waan daawanay kana labadoodii maashay horeeyto sidii oo kale waan analiseynay kolkan analiseynay jowradin uu u badnaynay waxay ku fiicnayeen waxay ku xumaayeen ama kana wixii aan maxay ku fiicnayeen waan u sheegnay inaan de tii aan ku sii joognaan tala galnay alxamdulillah maashkii saddexaad aan badinay halkaas baan group aan ku galnay maxay ahayd kaanta saddexaad ee de qoladii Marokaanka organizatorka aad bay noogu riyaaqeen waxay raadinay way maxay ahayd way nahaayeen waxay raadin halkaas sanadka hore joogteen halka maanta joogteen iskuma maxaa isbedelay bay nigaa raadin de experience kaas isbedelay iyo shaqadii aan maxay ahayd aan tayeynay ayaa isbedelay qolkaas iyo kuna ugu hambalyeen president guna de
كان إني جيزيك الصعوبة قالين بنوم علينا يا تحسن إسحاق إسحاق يورمي وأنا سلام دونا قدوميها حديد ككبدة عقد جبوتي أي سوق بجبيي أقوم قرار سيكون صعب سنة دين عقر سورياشا كبدة عقد جبوتي وربحين تصوص عطاء أيان لسعوني دونا كبدة عقد جبوتي سقولا كاشنا يا حديد ككبدة عقد الدون كفيفا أي سوق بجبيي تبارك أم آ فيفا oo u furmay garsoorayaasha kubadda cagta Djibouti waxana tababarkaasi maal gelinaysay hay'adda FIFA munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta farsamo ee dalka taasii oo lagu soo gabagabeynayay aqoon qororsi ay ka faa'iideysteen garsoorayaasha kubadda cagta iyo kalkaaliyashooda xafladii lagu soo afmeeray seminaarkaasi waxaa goobjoog u ahaa gudoomiyaha ku xigeenka xiriirka kubadda cagta Djibouti mudane Ahmed Yasiin iyo madaxa gudiga garsoorayaasha kubadda cagta mudane Maxamed Muumin iyo madaxa qaybta garsoorayaasha mudane Aadan Roble iyo ugu dambeyn xogeyaha guud ee kumeel gaarka mudane Yaquub Cali seminaarkan waxa aqoontooda ka bixinayay laba khabiir oo ka tirsan macallimiinta heerka caalami ee FIFA ee xiriirka kubadda cagta adduunka oo kala ah mudane Celestini oo u dhashay dalkaasi Rwanda iyo Maxamed Xuseen Cali oo ku magac dheer Gaboli iyo macallimiin heer lokaal ah tobabarkan oo socday muddo usbuuca waxa ka faa'iideysanayay 30 garsoorayaal oo isku jira heer qaran iyo heer caalami ah kuwaas oo maamulaya ciyaaraha horyaalka qaran ee kubadda cagta haddii noqoto heerka koobaad heerka labaad iyo heerka saddexaadba barkan ayay waxay fursad u ahayd garsoorayaasha in ay dib u eegaan xeerarka cusub iyaga oo si gaar ah diirada u saaraya wax ka bedelka habka cusub ee ku soo biiray kubada cagta adduunka wixii ka dambeeyay koobkii caalamka 2018 ee ka dhacay dalkaasi Raashiya ujeedada seminaarkan ayaa ah in kor loogu qaado tayada garsoorayaasha kubada cagta iyo in dib u fiiriyaan shuruucda cusub ee ciyaartaasi garsoorayaasha Djibouti ayaa ah kuwa aad u firfircoon waxayna ku faraxsan yihiin in ay si fiican u maamuli doonaan ciyaaro badan oo ay ka qayb qaataan oo isugu jira heer gobol iyo heer qaaradad iyo heer caalamiba waxa isaguna halkaasii ka hadlay macallinka Celestini oo u dhashay dalkaasi Rwanda oo isagu ku hadlayay magaca FIFA iyo TANCAF ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay habka xiriirku ay u soo abaabuleen munaasabada gabagabada tababarkaasi macallinkan ayaa ku aamanay xiriirka kubadda cagta Djibouti sida uu soo saarayaan garsoorayaal tayo wanaagsan oo si weyn uga dhex muuqda ciyaaraha caalamka wuxuu sheegay in ay tani u tahay markiisii ugu horeeyse shaqo FIFA ay leedahay uu yimaado dalkeena wuxuuna ku rajayn weeyahay inuu marar badan ku soo laami doono wuxuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay isagoo ka faa'iideysanaya fursadaasi inuu hambalyo u diro gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Djibouti mudane Suleyman Xasan Waabari oo mar labaad loo doortay inuu gudoomiyaha ka sii ahaado gudiga garsoorka ee qaaradaasi Afrika CAF taasina waxay guul weyn u tahay kubadda cagta Djibouti waxa isaguna halkaasii ka hadlay macallinka Maxamed Xuseen Cali oo Gaboni oo u dhashay dalkeena oona ah macallin ka tirsan macallimiinta heerka caalami ee FIFA oo sheegay inuu marka uu horeeyse hambalyo u diraayo garsoorayaashii ka faa'iideysay tababarkaasi waxana hadaladiisi kamid ah sidatan waxaan kooskan FIFA de JDC aan bilownay bisha 2022-kii maanta waxaan soo gabagabeeyay dhinaca test fiisiga natiijo fiican ayaa kulda kulanay albitirada mid qoraato oo ma aheyn gabi oo wala heleen testkii orodka sprintka testkii agility-ga inta way wala heleen dhinaca wadijiga waxaa saaxiibkay u dhigay een waayada jidkii FIFA duumka ay soo bandhigtay ee World Cup kumar ku dhamaaday ku dib xigtay taana si fiican ayay u fahmeen waxaan een rajaynaynaa in championnat kumar ku bilaabmo ay ku dhaqmaan ay hirgeliyaan intana hadalka dhameeyna waxaan doonayay inaan hambalyeeyo wasaaradda ciyaaraha federation djiboutien de footballka iyo garsoorayaasha Djibouti oo meel fiican taagan sida uu soo tiin ba ana koobkii Afrika 17 jirka assisto baan noo qayb galay koobkii Afrika 22 jirkana albitar baan noo qayb galay marka waxaan naawilanaana in halka ka sii socdaan oo meel ka sareeyna ay gaaraan insha Allah kaas wuxuu ahaa macallin Gaboni oo isagoo ah macallin ka tirsan macallimiinta heerka FIFA oo tobabarayaal tobabarayaasha u qaybsan dhinaca garsoorayaasha oo kamid ah ragga aan ku faano marka aan kaafta amba FIFA ay joogto jamhuuriyadda Djibouti waxaan ku soo laami doonaa gudoomiye ciyaarihii kulka ka qayb gasheen halkaasi kulli waxa la kulanteen mas'uuliyiinta kooxahaasi xidhiidhka amba aan idaade xidhiidhka kubadda cagta ee Marocco maxaa ka wada hadasheen
بسم الله الرحمن الرحيم هرت مركي أنا الكاجوجني كحاس ورنو على كلنا مسؤوليتي كحاسي إن أنا أنا لكل عيارني هالكاسي ماروكو كحاسي يكو كحدي أنا لعيار نبع وجبوتي ويغنين وحيل هاي كلي بوحويا وكحدي وكحير wa kooxyood in maragtay italki gana adugtihiin kadib markii aan ciyaaraha si aan la ciyaarnay ciyaaro wanaag ciyaaro aad iyo aad qurux badan la soo bandhignay in waxa jirtay kooxdi aan la ciyaarnay iyadoo ah in kooxaan la ciyaarnay Bensar TV ahayd in gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka in gudiga ciyaaraha ee Maroko iyo markaas ciyaartu dambeys markaan ciyaarnay ayaa nala sheekaystay waan wada hadalnay waxaan ka sheekaysanayna waxa uu ciyaarihiini waxa aad iyo aad bay u fiicnaadeen korbe u soo kaceen sidii sanadkii hore ay yihiin iyo sida ay maanta yihiin farq weyn baa u dhaxeeya waxa soo biiray muxuu ahaa waxa soo kulkaas waan u warnay shaqo badan ayaan galnay dadaal baan soo galnay baan idhi markaas wuxuu yiri ninkaasi waxaan wax aan wax nigala qabanno ma u baahantiin ma jirtaan haabaan ila waxa waxaan u baahanahay in waxa maaragtay waxaan dalay waxaad u baahantiin waan nigala qabanaynaa wuri hadii aad u baahantiin inaan maaragtay toobarayaasha inaad soo diratiin oo ni toobarno in ma maaragtay waqti hadii aad heshiin aad ciyaartooyada aad keenatiin halkani oo halkan maaragtay aan toobar aad ku sameysaan waxyaalaha soo dhanba iyo wixii kale aad u baahantiin boo noo soo qoran kartiin buu dal ka dhigo aan ku soo laabano wali waxa tahay gudoomiyaha xilka wali haya ama moodaagiisi wali ku jira waxaad ogtahay in ay suuqa ay ku dhex jirto in gudi kale doorasho ay qabsadeen oo halkaasii laga sameeyay gudi kale oo maamula bal arrinta annaka iyo dadweynaha bal noo faahfaahin baa si wax u jiraan bismillaahir rahmaan rahiim waa run maxamed waa taasi waxaa jirtay maaragtay horta kooxdani waxa weeyeen waa koox koox aad weyn weyn oo ka socota kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix gobolkaasi casa jooga kasoo jeeda oo ay indha u ah amase ay eegato min galiile ilaa gubato ilaa magistir ma aha meel ay saddex qof ama afar qof oo siyar urursatay oo maaragtay falxumad tashiil oo tiraahda in waxaan samaynaynaa in doorasho iyo gudi cusub baan samaynaynaa waxa weeyaan kooxdani waxa ay leedahay xeerar bay leedahay nidaam bay leedahay si loo soo abaabulo waxa bay leedahay food haddii loo baahdo si loo doontaba ayaa jirta in kolkaas waxa weeyaan kuwii waxaasi waxaba yaratay wax jiraana maaha waa wax wixii waxaa sameeyeyna sharciga ayaan la tiigsanay iminkana wixii way socotaa lagamala hadi doono hadduu la idhaahdo in kadibna waa la arki doonaa waxaas wax laakiin in kooxi ay iska qabsato doorasho aana iyada oo marka u horeysaba in lagu laamo ay ahayd in lagu qabsado ahayd gobolkii kooxdan ay kasoo jeeday bulshadii kooxdan lahayd in la dhex fadhiisto oo laga wada hadlo wixii haddii xataa uu khilaafaad jiro in laga wada hadlo ahayd ilaa hadda innaku arrintaas halkii ka taagantihiin waxa weeyaan waxa aan ka taaganahay markaas arrintaasi waa si aad sheegto kooxdani horta waxa weeyaan waxa ay leedahay siyaash bay leedahay oo siyaashkeygu waa magaalada Cali Sabiix waxaana laga soo doortaa ama si doorashadeeda lagu sameeyaa waa gobolka Cali Sabiix inay dhowr qof inay soo la soo dhuumato oo ay si dhuumaalaysi ah ay ku sameyso doorasho kolba hudna ay la galaan waa wax laga fiican yahay weyn taasina waxa weeyaan iminka ahaan waxay meel fiican ayay maraysaa sharciguna waa aragtay uu kala cadayn doonaa hadduu la yidhaahdo kolka ay arrintaas ay dhamaatana qaraar baan ka qaadanayna hadduu la yidhaahdo adaa yoma santahay Ilyas iminka arrintaasi seenii saamaysay maadaama laba gudi ay jiraan kolay qaybta tekniga bal iminka sideenii saamaysay arrintaas bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeyaan horta qalalaha saasi aad buu noo sameeyay annaka waxa weeyaan ekipka kolkaan saw soo noqonayba annaka oo Casablanca joogno iyo dacwadaasi ay dhacday kolkaan soo noqonayna maxay ahayd annaku program baan iyan wadanay programkaas da inaan reboot jooradan yar gelino toddobaad aan seeno kadibna aan tarmaashi aan dib u bilowno annaka oo saaku tiri jirnaa aan tarmaashi aan bilownay buuq baan noo yimiday in maxay ahayd ekipkii jooradii bad laga yiraahdo maxay ahayd kuujoob telecom ka ciyaar ka shaqeynayay ekip uu ciyaaray in laga yiraahdo maxay ahayd ontarmoog yahay tagina in baskii jooradii qaadi la yiraahdo in maxay ahayd jooradii
laminaasiyo anaki qasban ugu dhacay programkaygi waa ka maxay ahaydeen uu noo qornaa maxay ahaydeen waxa waxaan sheegay sagaal oo tartamo baan sheegay waxaan sheegay saddex reeniyo oo jirada aan la qabsan lahayn ayaan sheegay waxaan sheegay laba maash amical oo ciyaar lahayn waayo program bala dhigtaa halka seasonka la bilaabayo programka preparation go in maxay ahaydeen inta seasonka aad bilaabin de programka waa lagu dhaqmaa anagu waxaan ku dhaqminayeen intaas way na sheegtay maanta waxaanan u sheegtay waa qalalaasaha jira qolkaas anagu waxaan isniri jubaar bal jubaaradii la hadlo oo qaskan sidee maxay ahaydeen looga baxo bal intaas dacwadaasi ay socoto anagu bari aan ka ahaano oo jubaaradii iyo anagu aan ontarno ekipka aan wadno waayo waxaani waa kubad anagu kubadii jubaar jubaarka wuxuu ekipka ku yahay waa ontarnoonka guddigu waxay isku haystaan iyagu is ha ahaato laakiin anagu ontarnoonki ha wadno hudhow toolana dee labada guddi kolkay soo kala baxaan anagu shaqadeenii waan iska wadanaa waayo jubaarkani lacag wuxuu ku qaataa waa ontarnoonka maxay ahaydeen waxa uu jubaar ku yahayna dee ontarnoonka oo isdiyaarinsta kolkaas dee anaguna sidii uma joojin laakiin ontarnoonshiga waan wadnay inkastoo dee iska laangareynaynay insha allah hadda iminka waxaan rajeynaynaa waxaasoo ku dhan inaan kolka ay dhammaato inaan retrapagean sameyno dee maxay ahayd waxaan dib wada qabanoanigu soo laamo haddaba xidhiidka kubadda cagta adduunka ee fifa ayaa qabtay xafladii sanadkan soo dhaafnay ee dhinaca abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan ee dunida oo ka qabsoontay magaalada milano ee dalkaasi talyaaniga kubadda cagta adduunka ee fifa ayaa ku dhawaaqay xidiga ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan adduunka ee the best fifa ayaa markii ugu horeysay xaflad abaalmarin ah sanadkan waxaa lagu qabtay magaalada milano ee ka dhisan dalkaasi talyaaniga halkaasi oo abaalmarino badan lagu bixiyey abaalmarinta xidiga sanadka adduunka ugu fiican the best ayaa waxaa ku tartamaya xidiga u dhashay dalkaasi argentina lionel messi iyo xidiga bortaqiiska ee cristiano ronaldo iyo xidiga u dhashay dalkaasi holland ee difaaca kooxda liverpool van dijk oo horey ugu guuleystay tartanka abaalmarinta xidiga yurub ee ugu fiican oo horey ugu soo guuleystay isagu weeraryahanka kooxda kubadda cagta barcelona lionel messi ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadkan ee fifa the best waxaana lagu guddoonsiiyey magaalada milano oo ay ka dhacday abaalmarintaasi kabtanka kooxda kubadda cagta barcelona lionel messi ayaa si cajiib ah ugu qaraacay abaalmarintaasi weeraryahanka kooxda juventus cr7 iyo difaaca kooxda liverpool van dijk jamaahiirta kooxda liverpool ayaa inkaar iyo habaar dusha ka dul saartay xiliilka kubadda cagta adduunka waxayna ku eedeeyeen in ay sameeyeen musuqmaasuqii ugu weynaa laakiin cidda codaysay ayaan ahayn fifa maadaama ay tababarayaasha iyo warbaahinta iyo kabtanada xulalka adduunka ay codaynayaan lionel messi ayaa dhaliyey 4-10 gool 8-10 kulan uu ciyaaray sanadkan waxaana abaalmarintaasi uu ka dul qaaday cr7 oo xidiga kooxda juventus iyo ciyaaryahanka khadka difaaca uga ciyaara ee liverpool van dijk lionel messi ayaa loo magacaabay xidiga sanadkan ugu fiican ee fifa ee dhinaca ragga wuxuuna yahay xidiga ugu badan ee ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican ee dunida waxaana messi uu kala qaaday sanadadii 2019, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026, 2027 haddaba sidoo kale fifa ayaa waxaa bixisay goolhayaha amba goolhayaha ugu fiican ee sanadkan ee fifa the best waxaana goolhayaha kooxda liverpool alison baker ayaa ku guuleystay abaalmarinta goolhayihii sanadkan ugu fiicnaa 2019 kadib markii uu kooxda liverpool la qaaday ciyaaraha champions leaga xilli ciyaareedkii aanu soo dhaafnay waxaana sidoo kale alison baker uu la qaaday xulkiisa qaran ee dalkaasi brazil koobka america kadib markii uu kulankii finalka ahaa uuga badiyay xulka peru alison baker ayaa abaalmarintaasi ku qaraacay ee goolhayaha ay isku wadanka yihiin ee ederson kaasi oo ciyaara kooxda manchester city iyo sidoo kale goolhayaha kooxda barcelona ter stegen oo isaguna kooxdiisa la qaatay horyaalka la liga aanu soo laabana mudane gudoomiye haddaba talaabada niigu xigtay qaadi doontaan maxay tahay talabada noogu xigtay qaadayna waxay tahay waxa weeyaan sidii sanadkaasi aan isugu diyaarin lahayn sanadkaasi maaragtay montalmo iyo maaragtay visgimoba si aan isku diyaarin lahayn iyo waxyaalahaasi maaragtay dhibaatooyinkaasi na soo fuud saaray sidii aan maaragtay ugu hortegi lahayn ay mar kaleta ayna u dhici lahaayeen aan iskaga dhabi lahayn
ويان سكوديرين دون هذا ولا راه إلياس بالمحاني جوجرا سنة كان كل واحد بلام دونا عياري هوري القرن وحب لام دونا عياري سوبر ليجا كل قرشة سب يعني سكود دونا سنة كان محاني جوجرا سب عيارته يال سبعة سكوديرين مثلا ما سنت صاحي ورتا سيزون جديد كا إني كده بلوغي وكسايب ومغير عرش عرشوي جوير جديد سوق هذا اللي هين محيه هذا إن إترونجيا عن كسو إترونجيا سوق هذا اللي هين محيه هذا إن وقت جيسي ومغير دعية وتأمستي بع حيرانتي لكن جوير هذا جوسيان كا واحد ركرتين إنه وإنه وجران محيه هذا جندا كا قرشه وإنه وجران إن شاء الله وأنا سوق هذا دونه سيزون جديد كأنا كا واحد محيه هذا إن ما قرشه سن إنا هرتا رتار كيم كا إنا رترابينو way baasnaa ida bisha koob laatan kaga laab doona waxaan oo qorsheysan deesinaad kan inaan maxay hadeen sanadkii dhawayd si ka fiican aan sameyno maxay hadeen inaan jowradeena aan u bandhigno qorshaha cusub ee sanadkan aan ugu talagalnay taas oo ah ciyaar wanaag iyo maxay hadeen in aan maxay hadeen ciyaar wanaagsan oo qurux badan oo shacabku ay u riyaqaan aan soo bandhigno iyo taas oo wiiba ay la socdaan maxay performance adduun ilaahay ka dhigo adaba qodobka ugu dambeeyay ee ku soo qaadan doono waxa noqon doona toobarihu ugu fiicnaa ay bixiso xidhiidhka ciyaaraha adduunka ee FIFA ayaa waxa la siiyay toobaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp iyo shaxdi sanadkan ugu fiicnaa 12 ciyaartoy ee sanadkan ugu fiicnaa ee FIFA loo doorto in ay noqdaan ciyaartoydii ugu wanaagsanaa sanadkan ee la socda wanaagsan sidoo kale FIFA ayaa bixisay abaalmarinno badan oo ay ka mid yihiin abaalmarinta dhinaca toobarayaasha ugu wanaagsanaa ee sanadkan hadaba kadib markii xaflad weyn oo si heersare loo soo agaasimay lagu qabtay magaalada Milano ayaa xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa waxa qabtay xaflad lagu abaalmarinayo abaalmarinta dhinaca toobarayaasha hadaba abaalmarinta muhiimka ah ee ay bixiso waxaa ka mid ah toobarayaashii sanadkan ugu fiicnaa hadaba toobaraha ugu fiican sanadkan ay FIFA u dooratay toobaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ku guuleystay abaalmarinta macallinka sanadkan ee adduunka ugu fiican kadib markii abaalmarintaasi uu ku qaraacay Pep Guardiola toobaraha u dhashay dalkaasi Spain ee toobaraha kooxda Manchester City iyo toobaraha u dhashay dalkaasi Argentina ee toobaro ah kooxda Tottenham Mauricio Pochettino Jurgen Klopp ayaa liiska saddexda murashax ee macallimiinta sanadkan ugu fiican ayaa waxa uu horey ugu soo baxay Pep Guardiola oo saddex koob kula guuleystay kooxda Man City iyo Mauricio Pochettino oo Tottenham isaguna soo gaarsiiyay finalka ciyaaraha Champions League laakiin Jurgen Klopp oo kooxdiisa Liverpool ka caawiyay inuu kula guuleysto koobkii lixaad ee ciyaaraha UEFA Champions League taasi oo Jurgen Klopp siisay fursad uu ugu guuleysan karo abaalmarinta macallinka sanadka adduunka ee ugu fiican sidoo kale FIFA ayaa sameysay shaxdi adduunka ugu fiicnayd ee 12 ciyaartoy ee ugu wanaagsan dunida golhayaha ayaa noqday Alisson Becker oo u dhashay dalkaasi Brazil una ciyaara kooxda Liverpool afarta difaac ayaa kala ah Van Dijk oo u dhashay dalkaasi Holland oo ciyaara kooxda Liverpool sidoo kale Matthias De Ligt oo u dhashay dalkaasi Netherlands ayaa oo u ciyaar jiray kooxda Ajax oo hadda u ciyaara kooxda Juventus Marcelo oo u dhashay dalkaasi Brazil oo u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa dhinaca difaaca bidix ku guuleysay Sergio Ramos oo Spain u dhashay oo u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa noqday afarta difaaca ee ku guuleysatay ciyaaraha shaxda adduunka saddexda xidigood ee ugu wanaagsan khadka dhexe ee adduunka ayaa waxaa loo doortay Eden Hazard oo u dhashay dalkaasi Belgium oo u ciyaarayay kooxdii Chelsea sanadkii aanu soo dhaafnay haddana u ciyaara kooxda Real Madrid Frank de Jong oo u dhashay dalkaasi Netherlands oo u ciyaaray kooxda Ajax haddana Barcelona ay la soo wareegtay ayaa ka mid ah Luka Modric oo u dhashay dalkaasi Croatia oo u ciyaara kooxda Real Madrid saddexda weeraryahan ayaa kala noqday Kylian Mbappe oo u dhashay dalkaasi Faransiiska oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain iyo Lionel Messi xidiga Argentina oo u ciyaara kooxda Barcelona iyo ninka ay sida aadka isku hayaan waa CR7 Cristiano Ronaldo oo u dhashay dalkaasi Portugiiska oo u ciyaara kooxda Juventus hadaba abaalmarinta
farshaxda kooxda adduunka ugu fiican ayaa la abuuray sanadkii 2005, laakiin waxay xafladda FIFA ay ka mid noqotay sanadkii 2009, iyadoo markii ugu horeysay ururka ciyaartoyada ee caalamka kaliya ay bixin jireen abaalmarintaasi. Lionel Messi iyo CR7 oo Cristiano Ronaldo ayaa ahaa xiddigaha rikoorka ugu fiican ee ku leh shaxda 11 ciyaartoy adduunka ugu fiican, waxayna soo galeen 13 sanadood oo xidid ah. Waana rikoorkii ugu qaalisan ay sameeyeen labadaasi ciyaartoy. Hadaba haddaan u imano talo iyo tusaale, maxaad odhan lahayd? Waxaan odhan lahaa waxa weeye, horta dadweynaha raacla soo waxaan leeyahay, waxa aad waxa weeye ururkani waa urur weyn, waxaad ilaashatiin ururkiina oo ah indhihii gobolka ee xagga sportka. Markaasi waxa weeyaan iyo kooxdaydaba waxaan leeyahay waxa weeyaan wax kasiba way dhacaan, wax kasiba way yimaadiin. Waxaan leenahay inaan waxaan uga baahan yahay waa ciyaar wanaag iyo hawsha noo taalla oon sidii aan isugu diyaarin lahayn aan isku diyaarino, iyo ciyaarahiinii inaan ugu yaqaanay oon ciyaarno, iyo mataqaanaye dadka oon tusino ciyaarahayna oo ah kuwii sidii ugu qurux badnaan lahayeen haduu la dhaho. Taliya tusaale gabagabadii sidaa u sheegay waxa weeyaan ekiibkanida horta maxay ahaydeen gobol dhan bay iyo kasoo jeedaan indho u yihiin, hadday noqoto ministarada gobolka, hadday noqoto dibitayaasha, hadday noqoto maxay ahaydeen shacabka, hadday noqoto ciyaartooydaba. Ekiibkani maaha ekiib futbooluna maaha, wuxuu leeyahay club atletism uu leeyahay, club wuxuu leeyahay basket uu leeyahay, kolka waa indhihii weeyaan gobolka. Sidaa presidentku sheegay waxa weeyaan maxay ahaydeen in da la ilaashado weeyaan, waa farxadda u weyn ee gobolka ay leeyihiin, waa halka dhalinyarada ku wada kulmaan. Dee waxaan leenahay maxay ahaydeen asociationgeenu ha jirto ha joogto, annakuna bahdii futboolka haddaan nahay insha allah sinadkan waxaan leenahay sidiina nagu yaqaanay halkiina nagu yaqaanay inaan soo galno rajaynay insha allah haduu ilaahay ka dhigo. Haddaba intaanan gebagabadii gaadhin talo iyo tusaale anakuna haddaan nahay bahda barnaamijka ciyaaraha, waxaan usoo jeedinaynaa cid kasta oo danaysa kooxdan waa koox weyn, waa koox anaku aan leenahay, waa koox ay leeyihiin dalka Jibuuti oo dhan, waa koox ay leeyihiin dadka kasoo jeeda gobolkaasi Cali Sabeex. Kooxdan waa koox ay leedahay kooxda shirkadda Jibuuti Telecom, iyadu maalgelisa oo maalkayga ku bixisa. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan inaa qacmaha la isqabsado, cuqaalo dadkii caqliga u saliimka ahaa ee kasoo jeeda gobolkaasi, in ay kooxdan ay ilaaliyaan, ayna ka ilaaliyaan cid kasta oo dana gaara kale inay kooxdan, waayo kubadda cagta Jibuuti way dhaqaaqday. Waxaan rajeynaynaa kooxdan in ay noqoto koox ay wada leeyihiin ummadda Jibuuti oo dhan, oyna garab istaagaan si ay u noqoto hadafkeena koowaad in ay kubadda cagta Jibuuti ay horumarto. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Asas Telecom, Cusmaan Waacays Rayale oo ku magac dheer gudoomiye bare. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Asas Telecom, Ilyas Saciid Waacays oo caawa barnaamijka inoogu martay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo kale farsamayaqaaniinta soo gaarsiinaya codadka iyo sawirada. Inta dib u kulmi doono barnaamijka midna midna toddobaadka soo socda, waxaan ugu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.